afhayeenka booliiska soomaaliyeed sadiiq aadan cali doodishoo warbaaxinta la hadlay ayaa ka warbixiyey ammaanka guud ee dalka kadib markii uu soo dhammaaday shir ay yeesheen laamaha amnigu waxauu sheegay in dawladdu ay diyaarisay ilaa io afartan kun oo booliis ah labaatan ka mid ay ka imaanayso dowladda labaatanka kalena maamul goboleedyada

kaas oo ah heshiiskii madasha wadatashig qaran ay ku gaartay qaabdhismeedka amniga qaranka magaalada baydhabo bishii maaj auabaatan afartankaas kun waxaa loo qeybsaday si isle eg ah oo labaatan kunna uu leeyahay ama yeelanayo ay kusoo aadayso boliiska federaalkaah e soomaaliya labaatanka kun oo kalea uu kusoo aadayo boliiska dowlaa xubnaakaa dowlada federaalka ah oo iyaguna si isla-eg sidaasoo kale usii qaybsan doona min afar kun maadaama shan maamul gooleed ay jiraan waxaa xusid mudan dowladgoboleedka soomaaliyeed e puntland inaamana ikaagoobjoogka aha dea isoo a ka maqneed haeyeee dowladaadhigeeda ah ayay ma wala qabi doontaa marka labaatank kunoo soo hartay ayaa loo qaybinaaantamaamulla goboleed halkaas ayadlagooeedka aar kun oo ciida boliyeela adeegokaladuana qabanoo marka waaaloo baahanyaa maadaama ciidana atmis sida dowlada soomaali ay dhowr jeer hor ku dhawaaqday

ujeedka ciidamadan loo diyaarinayo waxa ay ku aadan tahay sidii ay ula wareegi lahaayeen amniga guud ee dalka markay admis ka baxdo soomaaliya marka la gaaro bisha deseembar ee sanadka soo socda a uhadalkan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo haatan dowladda federaalk ay ku holan tahay la dagaalanka al-shabaab kaasoo sanadkii lasoo dhaafay deegaano badan lagu xoreeyey kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaankee loo yaqaano macwisleeda ay howlgalo wada jirha ka bilaabeen koonfurta iyo bartamaha soomaaliaku dooro xirmada bilaha nlmitdka adeega dhamays xawaaro sare iyo qiimo jaban kushuba doolar oo keliya oo hel nlmted data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo <muchosimus> bil ah uga shubay iyo dahab koor namberka xidig hal ibar hal afar gees